سفيان خير الله كسي وقتك واحنا قصي سي عاو برنامج كوا تلام هاي سوا لي رهدا إن بالكوس عم حتى لايو هاي سوا وارك تاو حد ودن كسر عذل قومي شيء جايو سو وحيا باس عذة محد تلايو هاي سوا بالكوس عم أنا واقو ما هاد علنا يا والله أنت واد ما هتسنتي هذه هي أنت دقيسين هاي سوا هذه هذا أنا واد ما هتسنت هاي أد بنك عم هاد علنا إن دروقات كين أد بنيكو ما هاد علنا يا قصد عضلات كاغي بوتين تبسا ديمان سو محاد كو درايسا انت انا بوي وا كو درايا برلمان كو كافي سدان وخيابها اي دخ سودان هاي اول اي دخ سودان عواقبت غيبيا عواقبت اي غيبيان اي دنبين اي كافي سدان بان برلمان كو سوماليا غارتيني هدي ان برلمان كو وحن اوغناهي تامكي هوري سيدانو كلا ولا هادلي horta waxa horaa waxa loo yiri madax muuqda imid sawir midna laga ma samro inaga hadda xildhibaanadan aan maanta la hadlayno aan shacabka ugu bandhigayno talma haysa aan ilaahay horey markii hore oo doorashooyinkii baynu la hadalay waliba waxa dhacday barigaas nin walba inuu xildhibaankiisa la hadlay wayna ina dhageysan waayeen hadda ma u maleeyneysa marka inay dhageysanayaan baaqaaga may inaba dhageysanayaan waxay ino dhageysanay waxba u go'aan deen nin wuxuu go'aan yahay in la wasalkeeda gaaro kama soo joogsanayo marka waxa waajiba laakiin inna waajiban ku leenaa inay codkeena dhiibano ndaabar arintan aad wadaan waa qadheer ka fiirsada aad iyo aad aad iyo aad marka inna waajibina saaran bay nidayna ama hayeelan ama yeeyeen laakiin waxaad u badinay inna waajibina saaran ayaa sidayna laakiin arintan in laga fiirsado oo loo qof kale noo soo wacta ma yaa dadka ay fiirsan waayaan qasbadan oo kii sagaashankii aad moodo bay dib ugu sii dibin bay u sii sii qashalo talad eedan ayaa yeelanaya marka eedan oo xisbiga iminka haye iyo waxa yeelanaya talada madaxweynaha iyo inta uu diranaya yeelanaya aad baad u mahadsantahay aad baan kaaga mahadcelinayaa thank you so much adiga aan mudan walaal waqtigaaga qaaliga aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa thank you waaye madam mudan اوكي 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 قف كلا دبا سعده ما شاء الله ددكو وا ديار ددكو وا ديار ما شاء الله تبارك الله ددكو وا ديار هالو هالو انجليزكا كسو وعا وخرب انا رايي كديو برنامج كو وا تلم هيسا واي وا كسودنا وا لا سوتا وا لغو شرحاي ما كسو ادنا وا كاغ ما هدين ترود كلي waxay ila tahay in aya abis oo situsan aan qarab ku hoose jiiday haye ooyada aan baad ku dheereysay madaxweyne farmaajo aan bay dadka si jecelaysiinayaan hadda asaga un baan laga carqaraya haye marka ani waxay ila tahay kulay dib uu sidii u socoto biyo meel godan bay isku imaadaane ani waxa uu arka nimankaas inaysan wax dowladnimo aysan wadin wax kalena uma ordayaan inay umada hal mar inta wada kacdo anay waxaan aaminsanahay inay qeyr batahay dadka wada kacana hal mar dheer madaxweyne farmaajahaas soo laabto laana qaabkaas qaab dowladnimona maaha qaab bermudeyn camal ay u dhaqmayaan sidaad u aragtaa marka haddii ay ina dhegaysan waa ila horan waynu la hadlay inanama dhegaysan haddana hadday ina dhegaysan waayaan yaad eeda saaraysaa waa su-aashaydu kugu dambeysa hadday ina dhegaysan waayaan soo maahan haa yaa qaladka yeelanahay waxaan u arkaayaan ku dhahabaanay wax qeyra inayna sii dhegaysan waayaan aan rubnaa sida dadka ay point u yimaadaan boiling point biyaha xilli ay karkaraan aa jirta moogta sax xilli dadka waxaa dhici doonta from corner to corner dadka ay wada dhahaan adi rayaalo no more sax inay ani wax kale uma arki waxaan u arkaa ayaga godkooda inay gacantoodii ku qodanayaan wax kale uma arko marka taladaada aad dhiibayso waxa weeye waxaad u aragtaa inayan
dad wax loo sheegana ahayn inana dhageysanay meeshooda rabaan ay ku socdaan halkaas ka wadaaraan waxaan ku tusaa shacabka Soomaaliyeed oo qir iyo qirintay kiriisayaal oo kuwan mujeeda madax baan hale adeer dadkii ninka waddanka maamulay ha ku soo noqdo ma u maleysaa shacabku hadda inay bislaadeen oo xaqiiqda fahmayaan oo nimankan soo af jirma way bislaadeen ma hare wallahi oo billahi waxaan caawuba in aan nin farmaajo lamida mana taageer ani ogowyaa farmaajo yaa dabeecadaha Soomaalida waxaa ka mid ah qofka wuxuu qofku ku soo celceliyo badan waxa hebel buu taageeraa ama isku qabiil baa tihiin farmaajo isku qabiil lama nihin mana taageerin haddana ma taageersa laakiin inuu ku soo noqonayaa ogaa maasha allah maasha allah aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo taladaada aad bixisay maasha allah waxaan rabnaa waa intaas qof walba fikraddiisa hadda laba qof soo wacday labada qofba waa isku fikrad okay barnaamijku horta aad baan idinka mahadcelinayaa in xoogaa uu qasmay oo anoon diyaar ahayn because waxaa keenay inuu qasmo aniga shaqaanka imaada balantii unbaa igu dhaganayd moogta taleefankana dee aabku wuu igu dhaganaan laakiin cunug baa ila isticmaala show yaalkayguna media ma isticmaalaan marka wuu iska dhaliid gareeyay markii show dadka badani soo waceen ilaa lambarka anaa iska lahaa isaga iskoolka la aada markuu wareeriyeen buu dhaliid gareeyay baalkii dhan annaba waa fiirin waa iska soo qaatay wacid baan iska galay marka raalli ahaada aadna waa inuu ku mahadcelinaya dulqaadka aad samayseen iyo sida aad maaragta u dulqaadateen ugu soo celceliseen waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa isaakala khayr waxa aynu ka hadlayno waa khayr usaa waqtiga aynu joogno waa waqti maaragtay barakeysan bisha aynu ku jirro waa bil barakeysan waxa aynu ka hadlayno isugu nimina ma aha xumaane waa horumar iyo dalkeena see u badbaadsanaa iyo sidee ummadda ula jaanqaadnaa iyo sidee hore ugu soconaa taasuna waxa weeye waa wax inaga dhan inoo dhan ah waana midda keentay inaad idinkuna dul qaadataan aniguna anoo daalan oo shaqo ka imi sidayd inuu ku soo fariisto oo aad aragtaan xataa waqtiga inaan xoogaa barnaamijka u qasmay oo nadaam yari ay ku dhacday arrimahaas waa nebcay anigu barnaamijkaygu organise buu ahaan jiray laakiin caaway waxa weeye dee qofku mar walba birfagti maaha calaykum asalaam baa in leeya inta isalaamaysoo dhan waxaan diidayay dadka hadlaya inaan ka dhex galo dad badan asalaamu calayku soo qoraayay calaykum asalaam baa in leeyahay barnaamijku waa talamahaysaa tala ma haysaa because waxa socda wax hadda aynu ku cisho saasaa jirta ma aha waa wax ka dhareegsan tihiin waddankeenu meeshu joog waa ogtihiin waxyaabaha ka socda waa ogtihiin waxa la isku haysto waa ogtihiin waxa kaliya u baahanahay adigu haddaa tahay shacabka adigu haddaa tahay dadka wax dhageysta oo miidiyaha isticmaala oo dhageysta maanta qof dadka oo dhan miidiyaha way dhageystaan islaamaha xataa aan garanayn way dhageystaan video way dhageystaan haddaa tahay marka dadkaas ee aan ahayn dadka hadla baan rabnaa inaad taleefanka intaa soo wacdo maxaa tala adigu haysaa adiga taladaad maxay tahay xaggee aad u malaynaysaa inay taladu jirto maxaa kuu muuqda maxaad dhihi lahayd baarlamaanka ma aaminsan tahay inay ina dhageysanayaan taamkan maadaama taamkii hore aanay ina dhageysan waddanka maanta meesha u joogana iyo geeyeen iyaga nafkoodana waxa ku dhacay inuu ognahay waxyaabo badan oo ay intaynu kala hadalay carabti wax loo saxiixayay wix badan safiya abaya inta iga soo wicin kan waa kaga jiraa lambarka whatsappka ma taqaan miyaa si loo soo waco safiya lambarka aan ku jiraa messenjerkiisa soo wacaysa abaya lambarka qoro xagga whatsappka iga soo wac macaanta lambarka meesha ku qoran whatsappkiisa iga soo wac asxaabi may maqashin qofaa soo wacay haa ii soo qoran ma maqashin misu u go-ay may maqashiin marka soo waca aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya wiilashii waqtigooda wallaahi isagoo bahalku hadlaysan abaar dhan la xarbinayay soo celcelinayay maasha allah waan leeyahay waxaa in leeyahay soo waca waa inii mahadcelinayaa aada baan idinku mahadcelinayaa aada baan idinku mahadcelinayaa qofkanaan wacaynaa oo isagoo intuu ina soo wacay hadaay aan ismaqli weynay bal waa ku celinaynaa qof kastoo na soo waca mayq wiilkan wuu hadlay marka waxaan leeyahay asxaabay barnaamijka soo waca whatsappka ka qayb qaado maxaa tala haysaa barnaamijka waxaa la yihahdaa tala ma haysaa walaalaheen labadii soo wacayba waxay dhaheen annaga waxaa noo muuqata in aan waxba ka soconayn dadna aanay dhegaysanayn wiilkii u dameeyey wuxuu dhahay waxay ku fiican tahayba inay sidooda iskaga socdaan horena inooma dhegeysa haddana yayna dhegeysanin adiga maxaa kuu muuqda adiga haddaad tahay muwaadin
تلاد هذا محيي تلك هذا هدي الغدو بتبادلي ما أنت إلا أنت وحين كده الناس ددوينا هدي عد كل سين لها ددوينو هدي ما أركته عدي أنا لهاين عد كاري واي هل كم بعد يعني سلقاسي عد كاري هذا مركز ددوينا عد كده إني ديفتان ربطها هي عد كاري هذا هاي ستة هلاو هلاو السلام عليكم عليكم السلام ولا صدو أدب كاري ما هاد علنا يا اختي قال كسر أرتو السلام يا إذا عدى هذا هي مقرن هي ساي دتك بتشرى بعد بقى السلام يا أنا واقع هذا ولا الأدي يا أدب كوس السلام يا صدو برنامجكم هي عاو برنامجكم عاوي تلام هاي سا ولا يراه ذا تلام هاي سا يكوس واحد وضن كي كسر عدو أغنى هاي واح أو ليس شيء غير ماها مركب برنامجك عاوة تلام هاي سا هذا هو بالمحات تلام هاي سا ده شعب كده لا أنت بدو حنكون ضنا شعب كده يعود لهان لهاي شعب كده يل دقي سلها مركب شعب كده وتهاي واحد سعودنا ولا سعودتاي برنامجك عاوة تلام هاي سا ولا يا محات تلايو هاي سا بلاد وعاو وجود بنيسا ولا لي وعرف يعني هذه هاد مقرنة ساي فكرة في عن والله باهي هاي ويرت عرنت عاوة صارتي ما قرتي هاي لكن هاد تلو هاي في عن تها عدي قام الله هاي ما هرندا تلو هاي كوف في عن تها هاي مركي لقالنا كوف مركي معنا الله شيء لو إني قالته ما قرتي صح هل اللي ديني مقرنة ساي وانستنا يا لوانيا صح marka meesha waxaanu daadad dagoolayaal ah oo ilaahay iyo nabi garan haynin oo ma garan haysaa tuuga oo dadankooda iyo waxay yihiin oo dawlad aqoonin oo nidaam aqoonin oo kala dambeyn aqoonin oo qorshe haynin oo Morial meesha ay ku habsataan moodaa haye marka ayaga ama inaga faral ba ina saaran faral ba in sidayna sababta waxa jira faral kaliya waxaan u leenahay waan aragnay dadka meesha jooga ee hadii aan laga darkeeyay hororka hororka waan u aragnay haye kaaysu magalaysay wanaag iyo waxba kama sugeyno laakiin waxaan leenahay kuwan xunxunka baarlamaan ma baa baarlamaan ku sheega ha ولماذا يقولون أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان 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 waxay hatta waxaan ogaa anigu in ni walba xisbi qofkiisi uu la hadlay hadana inama dhageysan haday tanna dhageysan waayaan yaa qaadanaya eedad ama wixii dib u ka yimaamayaga qaadanaya مسام مدحوينه يحكومة دي ساقاضنا يحكومة